kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah farmaajo imise maamul iyo siyaasi ayuu weerar ku qaaday saddex sano gudahood, qeyre oo dalab hordhigay safiiro uu kula kulmay dhuusamareeb iyo xukuumadda Soomaaliya oo soo afjartay ciidamadii Ahlusunna, liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland oo la shaaciyey, iyo musharaxiinta Jubbaland oo sheegay inay dhisayaan golaha badbaadinta Jubbaland. Wasiirkii hore ee amniga oo fashiliyey beenta laamaha amniga sheegayna inaan laga hortegin qaraxyada caasimadda ka dhaca, guddoomiye Mursal oo amaradu ligay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka uu magacaabay, iyo madaxweyne waaro oo daafuray mashruuc uu shirka golaha wasiirada maamulkiisa uu kaga wadayo Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garowa saaxiibayaal. mar kale kulan wacan haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saarsi wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. waxaa la ogaaday in maamul iyo siyaasi uu weeraray madaxweyne farmaajo saddex sano gudahood. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid waqtigiisa uu sii dhammaanayo, kuna dhammaysanayo buuq siyaasadeed iyo go'aano degdeg ah oo ku dhisan dana gaara oo ka fog danta guud. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sanadkii saddexaad gabagabo maraya ayaa weeraray siyaasiyiin inta badan maamul goboleedyada, iyadoo ay yartahay shaqooyinka muuqda oo laga qabtay baahiyaha dalka ka jira, iyo qodobada ugu waaweyn ee laga filayo dowladdiisa inay dhammaystirayso ama ay qabanayso. maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa weerarkii ugu horreeyay waxuu ku qaaday madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Cali Cusable sanadkii 2017kii, isagoo dagaal adag la galay maamulkiisa. waxa ay taageereen uu halkaas ku soo baxo madaxweyne taageersan, inkastoo ay ku guuldareysteen haddana waxay milkiyeen maxamed cabdi waare oo ay la heshiiyeen. sidoo kale farmaajo ayaa dhammaadkii 2017kii ceeb iyo fadeexad weyn waxuu kala kulmay dhiibistii cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo loo gacangeliyay dowladda Itoobiya. carab badan oo ka dhalatay arrintaas ayaa sababtay in dib u dhac weyn uu ku yimaado shaqadii dowladda kadib markii ay ku dhageen baarlamaanka iyo dadweyne caraysan madaxweynuhu. isla sanadkii 2017kii dhammaadkiisa waxaa weerar sababay dhimashii dhaawac ay ku qaadeen siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo cabdi xasan cawaale qibdiid. arrinta cabdiraxmaan cabdishakuur oo muddo dheer taagneed ayaa sababtay in dowladda Soomaaliya ay lagaha la gasho guuldarooyin siyaasadeed oo aad u culus. dowladda madaxweyne farmaajo kama aysan baaqsanin weerarada aan la mahadin, waxaana ay sii wadeen weerarkooda aan ku dhisnayn danaha qaranka. farmaajiyii qeyre ayaa weeraray taabid cabdi maxamed bilowga sanadkii 2018 ayagoo xilka ka qaaday kadib markii ciidamo koofi guduud ay qabsadeen xarunta dowladda hoose ee xamar. weerarkii ugu adkaa uguna waqtiga dheeraa oo dhulka lala galay sharafta dowladnimada ayaa ku xigay taabid cabdi, kaasoo lagu qaaday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari ayaa la weeraray bishii Maarso ee sanadkii 2018 iyadoo muddo bila ay taagneed doodiisa. weerarkii guddoomiye Jawaari waxa uu gaaray goor ay ciidamo hubeysan qabsadaan xarunta baarlamaanka, kadibna uu Professor Jawaari u tunasulo qarankii badbaadada ummadda Soomaaliyeed maadaama ay taagneed xaalad amni oo halis ah. 2018kii mar kale waxaa weerar adag ay ku qaadeen madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Aadan markii ay kasoo dhammaadeen Professor Jawaari. nabad iyo nolol waxay Koonfur Galbeed geliyeen waqti iyo lacag iyagoo soo qabtay Mukhtar Row Cali Abu Mansuur oo ka tirsanaa musharaxiinta Koonfur Galbeed. farmaajo ayaa baydhabo geystay lafta Greene, kaasoo dhaqaale badan ay ku bixiyeen markii uu kasoo baxay kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. dhaqaale badan ayuu soo celiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. 2019kii waxaa weerar kale oo aan yaraysnayn waxay ku qaadeen wakiilkii qaramada midoobay ee Soomaaliya ambasador Nicolas Haysam, taasoo carab badan ka dhex abuurtay dowladda iyo beesha caalamka. isla 2019ka oo meel laxa hadda maraya waxaa weli socda weerarada iyo go'aanada degdega, iyadoo maalmo ka hor laga soo dhammaaday inta badan arrimaha galmudug. haddana ay su-aasha dul taagan tahay axmed madoobe oo hogaaminaya Jubbaland xiriirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. waxaa ka jira weerar badan oo sanad walba lugaha lala galo xaalad adag oo khatar gelin karta Soomaaliya. keliya weerarada intaan kuma eko, oo waxaa jira qaladaad badan oo ka dhacay xukuumadda oo ay ka mid tahay weerarkii bariire dad lagu laayo Muqdisho, waqtiyo kala duwan iyo dhacdooyin kale oo xanuun badnaa oo sabab ay u ahayd dowladda Soomaaliya. haddii saddex sano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhammaystay weerar iyo go'aano degdeg ah, iyo sidoo kale nin jeclaysi maxaa lagu qaban karaa hal sano oo hadda dhiman, waa su-aasha ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed.
inkastoo shaqooyin badan laga rabo dawladda Soomaaliya ayaa haddana waxa ugu weyn oo loogu fadhiyaa waxay tahay dhameystirka dastuurka iyo qabashada doorasho qofyada iyo sidoo kale in Al-Shabaab dalka laga saaro mana jirto hal qodob oo kamid ah oo ilaa iyo haatan la dhameystiray madaxweyne farmaajo guud ahaan dadkii uu la galay tartanka iyo xifaaltanka siyaasadeed waa uu ka guuleystay isagoo adeegsanaya ciidamo iyo sidoo kale lacag uu ka helayay waddamo ay ka mid tahay dowladda Qatar waxaa warbixintan qoray Dalmar Cabdiqani Muuse oo aad kaga hadlay inta xafiiska uu fadhiyo madaxweyne farmaajo waxyaabaha uu qabtay iyo kuwa uusan qaban sidoo kalena warrada uu geystay madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qeyrana waxuu dalab hor dhigay safiir uu kula kulmay magaalada Ruusmareeb ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa Ruusmareeb kula kulmay safiirada saldhigooda uu yahay Muqdisho iyo wakiilada hay'adaha caalamka oo magaaladaas gaaray kulanka ayaa intiisa badan waxaa loogu hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo galmudug loo dhan yahay oo qayb ka qaadata horumarinta dalka mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyay dadaaladiisa dhismaha hay'adaha galmudug qaramaynta ciidamada deegaanka iyo isu diyaarinta xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab haysato kulanka waxaa goobjoog ka ah xubnaha ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo kan amniga iyo sidoo kale madaxa xafiilinta dowlad goboleedka galmudugga ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka la qaatay waxa ugu warbixiyay xeerarka kala duwan oo ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo galmudugga sida ku cad qoraalka xafiiska qaranka ka soo baxay waxa uu ku codsaday inay kordhiyaan taageeradooda iyo garab istaaga Soomaaliya si guulo wax ku ool ah loogu gaaro dhismaha hay'adaha dowladeed ee galmudugga mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha kulanka la qaadatay waxaa ka mid ahaa wakiilada qaramada midoobay midowga Afrika iyo Gaad iyo safiirada midoob Yurub Qatar Turkiga Ethiopia Talyaani Norway Kenya khayre iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa maalinkii soddonaad waxay ku sugan yihiin deegaanada galmudug waxaana halkaas ay u joogaan dhismaha galmudug oo sal adag leh loona dhan yahay oo xiriir dhow nala leh dowladda federaalk ee Soomaaliya geesta kale xukuumadda federaalk waxay soo afjartay ciidamada ee Al-Sunna ay dad badan dhib ku qabeen waxaa magaalada Dhuusamareebta oo bar loogu furay ciidamo dhawaan la qarameeyay oo ay ka mid yihiin ciidamada daacadda oo ahaa maamulkii Al-Sunna ee gobolada dhexe oo ahaa garabkii ugu xoogganaa ee haystay hub si gaar ah ay ugu maamulaan magaalada ciidamadan tababarka loo furay ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada galmudug si maamulka loo dhisayo loo gaarsiiyo dhammaan deegaanada galmudug oo dhan kooxda Al-Sunna oo ciidankooda lagu qarameeyay heshiis ay dowladda la galeen waxaa horey heshiis ay ula galeen dowladihii madaxda ka ahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxmuud hase yeeshee heshiis kasta oo dhaca waxay ka sii wadan jireen danahooda gaarka mana aysan u filan jirin sida loo qorsheeyay mana jirin dabagal isla xisaabtan ka dambeeyay Dhuusamareeb oo ah xaruntii ugu weyneed ee Al-Sunna saldhigga u ahayd ayaa soddon maalmood ka hor waxaa ka degay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre hadda waxaa ka howlgalo ammaankeeda si buuxda ula wareegay ciidanka dowladda waxaana gacantooda laga saaray ciidamadii difaaca u ahaa wadaadada hogaamiya Al-Sunna magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa taala gogosha dib u heshiisiineed ee galmudug kaasoo la isugu keenayo dhammaan beelaha dega deegaanada galmudug waxaa xiga doorasho lagu qaban doono oo lagu soo dooranayo baarlamaan iyo madaxweyne bedela maamulka waqtigiisu dhammaaday July 4-teeda 2019 markii la isugu geeyo dhammaan dhacdooyinka silsiladda ah waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay ciidankii Al-Sunna oo noqday ciidamo qaran Jubbaland wararkeeda dayno fiirinayna liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubbaland ayaa la shaaciyay guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen liiska magacyada iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulka Jubbaland odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ee la shaaciyay ayaa gaaraya 135 oday ayagoo matalaya beelaha ay ka kooban yihiin dadka Soomaaliyeed ee dega deegaanadaas waxaana laga sugayaa odayaashan in muddo kooban ay ku soo xulaan xildhibaanada Jubbaland ee dooranaya madaxweynaha maamulkaas odayaashan qaabka ay xildhibaanada u soo xulayaan ayaa ah beel walba waxaa laga soo xuli doonaa oo oday walba uu soo xulayaa 3 musharax kaas oo ka dhigan in musharaxa xildhibaanka rasmiga noqonaya ay dooran doonaan guddiga doorashooyinka arrintan waxaa ka hor yimid musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland oo tilmaamay in Axmed Madobe oo ugu digan soo magacowday ay doonayaan inay xushaan musharaxii u codeyn lahaa taasoo ka dhigan in Axmed Madobe mar saddexaad uu soo laabto geesta kale musharaxiinta Jubbaland waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan golaha badbaadinta Jubbaland golahaas oo ay kala tashanayaan odayaasha dhaqanka aan la marxabaamin sida ay hadalka u dhigeen waxay sidoo kale sheegeen in marka ay dhisaan golaha badbaadinta qaranka ay soo xuli doonaan guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee Jubbaland kuwaasoo si xor ah cadaaladda ku qaban doona doorashada guud ee Jubbaland maadaama ay tilmaameen in guddigan hadda ay yihiin guddi u shaqeynaya hal musharax oo kaliya
مشرحين تعان كاي أرنتن كل باقي وحاكم ده عبد الناصر سيرارو كسماي كوسوغان شيخ دارو سنو كسماي كوسوغان يو عبد الرشيد حدي قود ما انتود بكو ده سوغان مقالة ده كسمايو وحيسي قود تيرا قوسو ده جيستين قوان والباو كسو بحقود ده دورشو ينك مدح بنانا يتوب بلاند او يقاد عين قوانا ده كسو بحيا ما داما يتلمامين ينو وشقين يو قود ده المشرحو كليا قدق حدودا يدورشوين كجوبلان انتاس كدب وحي سمايين كولنغارا وراقاد يسو قرين ايكو شايين اني كولنغارا ليالان ايان مشرحين تا اينا كالهال دي دونان وحياباه يتبان ايان بلسي مشرحين تا دقنا جلق وما يسنسين وراقاد اسوحانا يتلمامين ان قبيهان بحبنا قدق ايين حبنا وشيقين ايا احمد مدوبي او اهم شرح دون ايين مركيس دحادو كسو لابتو حلك مدحوين انمي جوبلان تاني مركي الشباب لغا ساري كسمايو احمد مدوو وحوها مدحوينة اكلي الكاس قبصدي وحو احمد مدوو هاي مدحوينة اكلي اديقانا دي جوبلان كتلي تاني مركي لديساي مامل كي جوبلان يسدح دو قبل ايقادو جوبادا دحي جوبادا هوسي احمد مدوو مدونا يينو هالكاس كتغو سووها اوغو اوين اوسن كتغي انو حاكمي داه إن هدي وحلكن كدغو أي كدغان تاينو وايو عيدما بدنو أحمد مدوو كلي يميد حزب الإسلام عيدن كيراس كامبوني أو حدنا وطاقر باش عالمكا يدولة فدرال كوكا غهلي وكود سيچو بلاند أحمد مدوو بسيدو كل وحو كعب سنايا إن لحرو ما دام هوري وكا ترسنا حزب الإسلام يو الشباب سيدو كلنا أحمد مدوو بين تكسماي وكا هامد أحمينا جو بلاند وصو مسافرية داد بدن حق دران عيد مدي سلو ايدين ايو مشرحين تو وحيشيق يان نيسان مرنمو غلاينين إن قدق دورشاد يقبتان دورشاد قود جو بلاند دولة فدرال كيباش عالم كايو باقين اني هرين تنسو فرقليان وزير كيوري أمنيق وحو شاقين قرحي دل فشلية عاصمة دا تلسيد بوليس كان يشيقان يان اني اتهاي بين أبور وزير كيوري أمنيق الصومالية حلبان عبد الساق عمر محمود أو كالي وارر كي شالي كدعي مقالة مقدشو كاسو شوابي كدلين داد أدو بنا وها شعبا وحبا قلبسن مدنهان وكتسن بارلمان كصومالية يا كتعسية داد كي قرحي كوغير يودي إنساقو كوبا دابا عانا اللو بريين وعاف ما دك دقاسيو سيهولوه دايو خبصدان وحو دولد الصومالية كو يدينيسن وليل إيمان قشعاد ولوسقو يو أمنيق عاصمة دا إساقو سقود أمنيق كشاقينيسن كو إيمانين داقا حان لغو جرودوين كعاصمة دا دولد الصومالية يو شاقينيسن قادن تلوين كأمنيق إلغو هرمارين كرو لانسي يو لامه أمنيق بل ستاس بدل كيدا يواركتو إني أيقو يهين داد معارضة وكلية صوبة نيقا دليش دولد دا حلوان عبد الساق عمر محمود يا سيدو كلي هبع سنان تامنيه كجرت مقدش كوسي فيي اني قيب كتاي قرشي لغو بابي ينزا او تلمامي اني هيت شبكة دي كورتا كجرتا ورد على الشباب وزير كي هوري امنيه صوماليا يا سيدو كلي سؤال اسكوي دي سيدا يكو تميد ان لفشلي وقرح دعاي او صوبي دي مشادو تدبي تمنقف وحانا سلاكيش امان كتلا هان وسيي اني اسو حل ساران كشاقينتا يولا شاقينتا شعب كصومالياد وحانا وشاقين ان لفشلين قرح دعاي ما دام فشلين تو يتاي كهرتقي دا قرح عاس انت عانو دعين اونا وحيالو سنو قيسان اسكرتي شعبكا قدوميا قلاء شعبكا مرسل لوحو عمرو قدول لغي قدقى ديارين تشرعي دورشو ينكا افيانك قلاء شعبكا بارلمانك الصوماليا محمد مرسل شاق عبد الرحمن او قولان لقاتي قدقى ديارين تشرعي دورشو ينكا خرنكا او حدي ومقع باي وحو هردقاي امرو هر له kulanka oo ay ka soo qayb galeen inta badan xubnaha gudiga oo ka kooban 15 xubnood oo laba ka mid ah ay yihiin haween waxa ujeedkiisa lagu sheegay dardargelinta hawlaha gudiga maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa sida laga soo xigtay warbaahinta ku hadashay afka dawladda waxa uu faray gudiga in muddo 6 cisha ay ku soo gabagabeeyaan isku dabaridka xeerkaas sharciigan waxa uu badig u yahay codeynta la rajaynayo in dalka ay ka qabsoonto 2020ka taasoo la filayeen noqoto doorasho ka gadisan kuwii sanadihii la soo dhaafay waddanka ka qabsoomayay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa haatan horyaala sharci doorasho kaas oo ay meel mariyeen golaha wasiirada balse waxa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira ma cadda hadii gudigan oo mid ku meel gaar ah ay diyaarin doonaan sharci cusub ama inay dib u eegis ku sameyn doonaan xeerkaas oo ay qaadaceen maamulada qaar ugu dambeyntiina madaxweyne waara waxa uu daafuray mashruuca shirka golaha wasiirada kaga waday karo muqdisho madaxweynaha dowlad goboleed Kirshweyle maxamed cabdi waare ayaa magaalada jawhar ka daafuray barnaamijka qololka isgaarsiinta ee mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ee world bank uu ka hirgeliyay xafiisyada Kirshweyle mashruuca taakulaynta isgaarsiinta oo ka mid ah mashruucyada uu bangiga adduunka ka wada dalka ayaa waxa uu kala shaqeynayaa arrimaha tiknoolojiyadda wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka waxaana mashruucan uu yahay mid dalka oo dhan laga hirgeliyay mashruucan oo markii la daafuray kadib dadka ay ka falceliyeen waxay ku tilmaameen mid madaxweyne waara u fududeynaysa in shirka golaha wasiirada uu ka wado muqdisho oo uu jecel yahay madaxweynahan badi waqtigiisa inuu ku qaato magaalada muqdisho oo uusan joogin magaalada uu madaxweynaha ka yahay ee Jawhar
guudaan waa nagii taa warkaad kala socoteen xulashada wararka waad ku mahadsantiin sida wararkeena dula socotaan nabadiino daawadayaal.